Kusoo dhawow Abno Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaad iga daawanaysato Abno Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Ha ilaawin muuqaalka inaad like saarto aad asxaabtaada u share garayso. Muuqaalkan maanta waxaan kaga sheekeynaynaa Harry Wayne wuxuu ku dhashay magaalada Chicago sanadkii 1937. Harry Wayne wuxuu ka dhashay qoys aad u tabar yar oo la daala dhacayo nolol maalmeedkooda iyo sida u heli lahaayeen quutalyoomkooda. Harry wuxuu ku soo barbaaray nolol aad u adag. Waxaa dhacday muddo kadib inay isku dhacaan waalidiintiisa oo ay iskhilaafaan. Dagaalo kadib iyo muran kadib oo ka dhashay, Harry wuxuu la soo noolaaday oo la soo tacaali noloshaas aad u adag. Da'dii 13 sano markii uu jiray, hooyadii aabihii bay isfureen oo kala tageen. Harry waxaa u bilaabatay nolol kale oo adag, taas oo keentay inuu ku talagalo si uu shaqo u raadin lahaa, si nolol maalmeedka naftiisa iyo midii hooyadiisa u kaabi lahaa. Wuxuu sameyn jiray inuu soo raadiyo shaqo maalmeed oo routiinkiisa ama alyoomkiisa uu ka soo dhacsado. Siduu sidaas u sameynayay oo u dadaalayay oo hooyadiisa ka caawinayay, asagana nafsadiisa u caawinayay. Dabcan da'dii 16 sano ilaa 17 sano jirkiisa ayuu wuxuu iska qoray ciidanka Mareykanka. Ciidankii muddo markii uu ku jiray waxaa u caddaatay in uu meeshaan waxba ka keenaynin, dee masruufkiina ay aad u yar tahay. Wuxuu go'aansaday siduu ciidanka iskaga tagi lahaa, iskaga casiili lahaa. Markii uu jiray da'da 18 sano ayuu iska casilay ciidankii, wuxuu ka qaatay istiqaaladiisa. Kadib magaaladii ayuu galay. Wuxuu mar kale ku fikiray siduu quutalyoomkiisa iyo nolol maalmeedkiisa tiisa iyo tii hooyadiiba u raadin lahaa. Muddo kadib, Harry wuxuu ku fikiray siduu u guursan lahaa. Markii uu jiray 19 sano, Harry wuu guursaday asagoo waxba shaqo aan haynin oo sidii noloshiisa ula tacaalaya. Markaan waxaad ogaataa waxaa nolosha ku soo biiray xaaskiisa. Waxay u baahan tahay masruuf, hooyadiisana waxay u baahan tahay masruuf, asagoo nafsadiisana wuxuu u baahan yahay masruuf. Wuxuu ku fikiray siduu shaqo u heli lahaa. Wuxuu u tagay shirkad ka shaqeysa nadaafadda, taasoo ururisa xaafadaha ka ururisa qashinka. Shirkadii ayuu u tagay. Shirkadii ayaa shaqaalnimo loo qaatay. Waxaa loo qaatay inuu qashinka gaariga ku guro. Albaab walba markii gaarigu uu istaago inuu qashinka ku guro oo qashinkii ka gidiyo, qof walba nidaasadiisa albaabkiisa ugu celiyo. Sidaas ayaa loo qaatay. Qashinka ayuu guraya oo nadiifinaya. Gaarigaas ayuu la shaqeynaya. Muddo 2 sano kadib, Harry wuxuu ku fikiray sidii uu asaga u lahaa gaarigan ama shirkad uu asaga leeyahay u samaysan lahaa. Wuxuu dhahay, niyow waad adiga gaarigan aad lahaatid oo shirkad ka shaqeysa qashinka ururisa, ma adiga lahaatid? Ninkaan wuu wareegay. Wuxuu go'aansaday siduu shaqada iskaga casili lahaa. Qoladii maamulka u tagay. Wuxuu ku dhahay, niyow saabay ay kala tagno, istiqaaladeeda waa tan, iscasiladeeda waa tan, shaqadeena iska casili rabnaa, nabadeed. Sidii ayay ku kala tageen. Markii ay ku kala tageen, ninkaan waxba gacanta kuma haayo, dhaqaale gacanta kuma haayo, gaari gacanta kuma haayo. dee shirkadiina wax lagu aasaasay la rabaa dabaan. Wuxuu u tagay gabadhii uu asaga qabay aabaheed. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow lacagdeena u baahannahay, 5 kun u baahannahay, isii. Wuxuu kula heshiiyey in uu deyntaas u gudi doono markay noqotoba. 5 kun ayuu soo qaatay. In saaxiibkiisu uu ku ogaa gaariga qashinka ururiya oo aan isticmaalin ayuu wuxuu ku yidhi, niyow gaarigan iga kirayso
maalintii intaasaa ku siiyo ama bishii intaasaa ku siiyo. Okay, haddii aan wax helana gaariga anaa toos ula wareegaya, anaa kaa la wareegaya. Steepkii labaad ayuu qaaday, wuxuu helay gaarigii, wuxuu sidaas ku aasaasay shirkadiisii yare. Wuxuu raaciyay hal qof oo darawal ah iyo hal qof oo dee qashinka ururiya, asagana uu la xisaabtamaayo wixii maalintaas qashin la qaado. Guryaashii uu yaqiinay iyo hoteeladii uu yaqiinay oo awal dadkii hore uu la shaqeynayay ayuu la macaamilay, wuxuuna kula heshiiyey inuu qashinka asaga u qaado oo dad badan soo diiwaangeliyo si asaga qashinka uga qaado guryahooda, hoteeladana uu ka qaado. Muddo kadib, hal sano kadib, wuxuu la wareegay tuuladu asaga ku noolaa. Gaari walba oo qashin yani ururi jiray ayuu la wareegay, shirkad walba yar ayuu la wareegay. Markaasaa waxaa dhacday in magaaladii oo dhan inuu asaga shirkadiisa bis ay ka shaqeyso oo qashinka ka ururiyo. Kadib wuxuu ku fikiray sidii uu u sii waasicin lahaa ganacsigiisa. Muddo kadib waxaa dhacday in magaaladii ku xigta uu u gudbo oo xarun cusub uu ka furo. Shirkadii waa weynaatay, waa waasacday. 1978 shirkadiisa waxay qabatay faa'iido ku dhow 50 milyan ilaa 60 milyan. Waayo Harry wuxuu sameynayay 16 saac kasta wuxuu furayay xarun cusub. Magaaluu galayaa, tuuluu galayaa, tuuladii gawaarida yararka ee ka shaqeynaysa dhammaantood ayuu la wareegayaa. Magacuu ka bedelayay, magaciisu ku qoranayay, shirkadiisu ku qoranayay. Kadib asagaa dadka qashinka sidaas uga ururinaya. Sanadkii 1983 wuxuu ka qabtay faa'iido dhan lacag dhan 82 milyan. Isla sanadkaas Harry wuxuu go'aansaday inuu iska iibiyo shirkadii qashinka ururinaysay. Shirkadii ayuu iska iibiyey, banaanka ayuu soo istaagay asagoo lacag 82 milyan ku dhow haysto balaas inta uu shirkadiisa ku iibiyey. Waxaa dhacday 1988 waxaa aad loo isticmaalayay cajaladaha codadka lagu duubo, raadiyo la geli jiray. Haddaa aragteen cajaladaha yaryarka oo heesaha jaceylka iyo heesaha qaraamiga iyo waxyaabahaas waa dabcan dadkii kusoo gaaraan qur-aanka lagu duubi jiray, ma garateen? cajaladahaas aad loo isticmaali jiray. Marka nin shirkad loo yaqaan Blockbuster oo soo saarta cajaladaha ayaa wuxuu u yimid Harry. Wuxuu ku yidhi, Neo, waxaan rabaa inaad shariik aad igula noqotid, hanti wadaaga aad igula noqotid shirkadda oo aad igula soo biirtid. Harry wuxuu ku yidhi, bal ka waran haddii aan shirkadda dhan kaala wareego oo shirkadda dhan aan kaa iibsado. Shirkaddii inta taa baa la xisaabiyey, waa la calculate gareeyey. Wuxuu ku yidhi, Neo, iska soo wareeji shirkadda, intaana qaado. Shirkaddii ayuu wuxuu ku iibiyey 18 milyan. shirkadii asaga sidaas uu laga wareegay. Shirkadii wuxuu bilaabay inuu waasiciyo uu magaalo walba iyo tuulo walba uu ku waasiciyo asagoo ka helay faa'iido tiro badan. Muddo kadib shirkadii waa weynaatay, magaalooyinka dhammaan ay wada gaartay. Markii uu gaarsiiyey heer ay shirkadda cagaheeda ku taaganta isbixinayso oo faa'iido badan soo xareynayso, ayuu haddana wuxuu go'aansaday inuu shirkadii iska iibiyo. Shirkadii ayuu iibiyey, wuxuu u wareegay dhanka gawaarida inuu baabuurta iibiyo. Baabuurtii ayuu la wareegay. Baabuurtii markii uu la wareegay kadib waxaa dhacday markii haddana ganacsigii uu lugaha u taagay, shirkadii haddana shirkad isbixinaysa noqoto, faa'iidadiisa iyo lacagtiisa uu ka qabtay, wuxuu sameeyay haddana shirkadii gawaarida haddana uu iska iibiyey. Kadib sanado ayuu fadhiyey. Shagaashameeyada dhammaadkeedii wuxuu bilaabay siduu hoteelo oo u lahaa. Hoteelo badan ayuu furtay, hoteelo badan ayuu iibsaday.
magacyadiisa wada bixiyey. hoteeladii markii ay bilaabeen inay kala kacaan oo faa'iido soo xarayaan oo ay dhaqaaqaan, ujeedkiisa iyo mar walba sidii fikradiisa ay ahayd waxay u bilaabadeen inuu hoteeladii dhammaantooda u iibiyo. 2000 bilowgeedii wuxuu sameeyey, wuxuu la wareegay dhankan iyo wuxuu u soo wareegtay kooxaha siduu koox uu lahaa ama koox kubadda ciyaarta ahaata ama koox NBA-ga waxaa lagu yaqaanaa kooxaha kubadda oo koleyga ciyaaro ayuu la wareegay. Harry ugu dambeyn wuxuu dhintay sanadkii 2018 isagoo ka tagay lacag aad u tiro badan, hanti badan, sarwo badan asigoo sameeyey. Haddaba waa maxay ujeedada qisada aan ka leenahay iyo sheekada dheer ee Harry? Kow, inaad noloshaada inaad bixiso quutul-yoomkaada inaad raadiso waxay u baahan tahay dadaal badan. Weligaaga ku dadaal sidii aad u heli lahayd oo aad ula dagaali lahayd quutul-yoomkaada, iyo inaad dad wax ay ka sugto inay ka fiican tahay inaad adiga nafsadaada isbixiso, shaqo walbana aad raadiso. 2, shaqaalanimo ceeb ma ahan. inaad dad u shaqaysaana ceeb ma ahan. shaqaduna nuucay rabto ceeb ma ahan. waayo Harry wuxuu ka shaqaynayay inuu albaablood garaaco, qashima idin yaal uu dhaho, qashinkii ururiyo, gaarigii qashinka uu kasoo gudiyo, qashinka dib markii uu kasoo guro baaldigii dib ugu celiyo. dabcan waad dareemi kartaa markii aad suuraysato macnaha qashin ururinayo, macnaha gaari qashinka saarayo aad dhihi karnaa dabcan sax. laakiin shaqo nuucay tahay haddii aadan ka shaqaynaynin ha iskala weynaanin. ku talagal in qof uu horumar shaqadaas ku gaari karo. 3, mar waliba waxaad ku tala gashaa inaad dad u shaqaysid inay asal u tahay inaad hal abuur iyo fikir aad beri ka maalin la imaan kartid oo aad iskaaga shaqo u furi kartid. waayo nolosha haddaada meel hoose ka soo bilaabin meel kore beri maad ku dhici kartid. markaad shaqaalinimo shaqada aad ku bilaabdid oo aad dad u shaqaysid oo aad orodid oo inta ka dhac shaqada aad qabatid waxaad ka qaadanaysaa khibrad buuxda, taas oo kuu sahlaysa inaad hal abuur aad la timaado sida Harry uu sameeyey. 2 sano kadib wuxuu ku fikiray isagoo waxba haynin. 2 sano kadib wuxuu ku fikiray isagoo waxba haynin sidii uu shaqo isagoo oo leeyahay shirkad isagoo u leeyahay u furan lahaa. maxaa ku dhaliyay? khibradii uu haysto iyo hal abuurnimada iyo fikirkii uu la imaaday. ha iska noqonay shaqaalinimo iska ahaanaya. shaqaalin ahaad ceeb maahan, laakiin waa inaad khibrad aad ka qaadatid oo aad ku fikirtid sidii aad meel adiga leedahay aad u lahaa lahayd. haddii aadan waxba haysanin aad tijaabisid, haddii aad ku guulaysatid adiga dan kuu tahay, haddii aad ku guuldareysatidna dabcan waaba ku guuldareysatid soo maahan inaad aadan negashid aad dhahdid. shaqaalanimadu ceeb ma ahan. shaqaalanimadu waa wadadii aad ku gaari lahayd wadada guusha. shaqaalanimadu waa meesha aad ku gaari lahayd inaad furato shirkad adiga aad leedahay. shaqaalinimadu waa meesha kuu sahlaysay inaad yeelatid shirkad adiga kuu gaar ah oo kuu sahasha inaad horumar weyn aad samayso. waayo mar waliba oo aad leedahay han sare waxay u baahan tahay dadaal badan iyo ku celcelis badan iyo tijaabooyin badan. markii aad tijaabiso nolol, markii aad tijaabiso shaqo, markii aad tijaabiso inaad aad tahay qof wax qaban kara, wax qabadkiisana wax ku heli kara aad og tahay, waxaad gaaraysaa horumar badan, taasoo ku sahlaysa in beri ka maalin aad noqotid qof dadka ka maarma, hodanna ah, hantina leh, dadkana ha iskala sareynin. ku xisaabtan meesha shalay aad ka soo bilowday.
waayo meesha shalay aad ka soo bilowday waad ogsoon tahay shalay waxba maadan haysan waxba maadan ahayn qutlyoomkaadana la dhacaysay waalidkaada inuu gacanta kugu hayay ma garato maahan uu ku masruufayay ku biilayay adiga waxba ahayn soo maanta markii aad wax yeelatay ama shirkad aad adiga yeelatay dee taas macnaheedu ma ahan inaad dadka aad iskala weynaatid oo aad dadka aad inkirtid oo dee dadka aad kala baxdid oo aad dhahid aniga hodan ahay waxaan anaa usoo dhabar adeegay ana sax waan ku faani kartaa laakiin dee looma baahno inaad dadka yani aad iskala weynaatid oo aad iskala saraysid mar waliba ku dadaal sida aad shaqo u heli lahayd haddii aadan lacag lahayn oo hanti aadan lahayn oo ganacsi aadan ku furi karin laakiin shaqo markii aad hesho wixii kusoo gala meel aad ka dhigto wixii kale reerkaadii adiga aad isku masruuftid biri ka maalin horumar aad gaari kartaa waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax badan aad ka faa'iiday insha allah kanalka ku xubta subscribe sar si ay kusoo gaaraan muuqaaladayda